kulankani oo halkii dhig looga dhigay miisaaniyadda qaranka si fiican loo maamula waxay naga xalin lahayd mushkilad badan oo ina haysta ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee dhowr ee magaalada Hargeysa waxaana soo jeedinay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliland engineer maxamed xaashi cilmi kulankani waxa ka soo qayb galay siyaasiinta madasha wada tashiga aqoonyahanno dhalinyaro iyo xubno kala duwan intii kulankani socday engineer maxamed xaashi cilmi wuxuu ku soo bandhigay miisaaniyadda qaranka Soomaaliland halkay ku baxdo iyo waliba sidii dawladdu kala dambeeyay soo maamuleen iyo sidii u xalin lahayd caqabado badan oo bulshadeena haysta hadii loo maamulo si fiican isagoo uga arinti ka hadlayna wuxuu yiri kulka dabeytana waxaanu u soconay in la ogaado meel walba waxa ka soo baxaya iyo inta meheradooda jirta haduu raisul yahay haduu bakhaar yahay haduu dukaan yahay haduu warshad yahay waxa la wixii xaafada ku jira ayaanu computerize karayn waxaanu u soconay kulka cashuurihiina inaanu muxuu ahaa computerize karayno oo inaanu boqolkiiba boqol baan mushaharkii shaqaalaha u kordhiyey sanadkii ku xigay dhammaan waa 2012kiina waxaan ku kordhin lahaa 30% ka ku xigana 25% intaa ka bacdina dhalinyaradii kala duwanaade goobtani ka soo qayb gashay ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey engineer maxamed xaashi cilmi waxaana u dhaceen talabayaan dooni inuu ku weydiiyo waxa weeyaan miisaaniyadii aad diyaarisay 2012 wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay miisaaniyadii daahir riyaale ee 2012 ku lahayd 13 bilyan 180 milyan iyo 526 markii aad 2012 aad timaadeen waxaad ka dhigtay waxa loo yaqaan 230 milyan oo ah inaad kordhisay 4.4% wasaaradda madaxtooyada kaliya intii markii hore isticmaalaysay waxaad kordhisay 4.4% iyagoo shaqaalaha markaa miisaaniyadii aad markaa u samaysay wasaaradda ka shaqeynaya ay yihiin intii hore oo tiriyar ku soo kordhay tusaale ahaan oo kale wasaaradda madaxtooyada waxa ka shaqeynaya 58 qof koror intaa leegna waad u samaysay waxaad u xugsatay kororka un ku weydiinaya anuga kordhinay way kororsatay kuwa rabasay ku timid kuwa rabasay ku timid nin xariif oo gaaban ayaa meesha joogay inuu madaxweynaha saxiixiisa iskaan ka soo sameeyey iyo inuu madaxweynahaba ka soo saxiixay allaa ogey wuxuu iila yimada waxa lagu faraya waxa iyo waxaa bixi waxa lagu faraya soo wareeji lacagta intaa leeg soo wareeji muxuu ahaa lacagta waxa lagu farayadaasaa badnayd laba mid bay ii joogtay inaan iskaga taga markaa iyo inaan ila waa la buuqayaayo la buuq waan ka gaadhsiiyo wixii aan waxaan ku bixin lahaa iyo sidii dadkan aan wax ugu kordhin lahaa ciidamada iyo shaqaalaha iyo muxuu iyo raashimadiina u bixin lahaa kulka horta waxaan ku jiray bal la boob oo kelihii samee oo macalimiintii muxuu ahaa iskuulladii muxuu ahaa kolkaa waxaan ogaaday tii cigaal baan kaga tegay si dhibyar oo cigaalintuu isoo doortay isaguo meyer iga dhigay ayaa ballantayadu ahayd inaanu ifaragelin kolku ifarageliyena maan oran balka u micneeyo ka dhaadhiciya resignation baan u dhiibay marka waxaas iyo khaladkii cigaal aan samaynayna kan la yaqo waxaan jeclaan lahaa inay weydiiyo waxaa jira shuruuc ay baarlamaanku ay ansixiyeen waxaa ka mid ahaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxaa jiray xeer ay ugu talagaleen in iyagu isku maamuusaan oo marka xilkoogu dhammaado ay iyagana yacni loo amaalgudo inagoo arkayna in maanta waxay sameynayaan oo badankoogu aanay kala garanaynba xalaashiyo xaaraantii haddana waxay isugu talagaleen inay baaskareeyaan oo ansixiyaan shuruuc iyo xeerar kuwaasoo hadhow toolo markay xilka xitaa ka fadhiistaan sanadii 2 sano ka bacdiba mushaaraad lagu siiyo waxyaabaha yacni arrimahaas oo kale maxaad iyagana ka odhan lahayn maamuuska goluhu isma weydiin kolka dowladdu ay xukuumadda u keentay xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 25% mushaharkoodii 25% mushaharkoodii iyo inta ay qaadato golaha muxuu ahaa guurtidu ayaa la isugu darayaa gaadhi buu leeyahay guri loo dhisuu leeyahay wuxuu leeyahay muxuu ahaa shaqaaluu leeyahay kolka waxaa la isugu dardaro adduun badan bay tegaysaa idinkaa ka soo shaqayn doono oo intay balqaadanayaan idinkaas keeni doono kolkaa dabeeta waxa weeyaan intaasoo dhan waxay ahayd kolkii loo keenay xeerka maamuuska madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sagootiska muxuu ahaa xildhibaanada in
أي رهضان بارلمان أي رهضان نكم هو كم تيسنا يا حير كماموسك كلكم حقيقة بتو أي ماموسك يلا نيا وكيو إن حضي أي هذا الماموس هليا بس إذا يمكن صعتوه كل هذا بتوعه ويان حير كماموسك وأنا كنسل قريه إسمان أحمد إسمان ستار تي في مقالة هرجيسا.